السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تل أبيب أي حالي لكل أنت دقين تقول عسليد أبد تن إي إنت أي بلودين دقال هذا إسرائيل أي كقادي فلسطيني لبنان وربحين أيان إذا كجهينا إي جوابه أي كسو كلاسارين إسرائيل حزب الله لنا عكلي ورباهين رويترز أي وحى أي شكتي إن حزب الله أي أقبشي حب جوجين أي لقشو إسرائيل محاي تاهي حزب الله وحاي أقبشي نتنياهونا وكقدو ذي برنامشكا يعني سكولة ايجي دونا لنا عاكالي ور عيبه أو فضيحه ايا كسو ييريو حدود إسرائيل ايلا لدى هاي قزا كدب مركي لبلي لقايستي بقول يساقال غاري أو حمولة أو او ذي راشين كالما لنا عاي قزا kuso dhawaada koo Soomaali media walaalaha qiimiga leh wa 17ka bisha jamaad al ula sanada 1446 hijriyada isla markaana ku beegan 19ka bisha 12aad sanadka 2420 barnaamijkan waa barnaamijkeenii koowaad wana barnaamijeena subaxnimo maanta oo talaada ah waa yahay aan idinku bilaabo walaalaha qiimiga leh qodobka ugu horeeya barnaamijkeena arurnimo kaas oo ku saabsan xalay talaabiib waxa ka dhacay duqeyn aan horey Israa'iil guud ahaan u soo marin sida warbaahinta ay qorayaan waxaana iyana cajiib ah in warbaahinta telefishinada Israa'iil oo dhan xalay ay ka hadlayeen hal telefishin marka laga reebo waa telefishinka 14aad ee Israa'iil u fadhigisa yahay kana mid ah warbaahinta ugu waaweyn gudaha Israa'iil kuwa ku yaala sababta uu uga hadli waayay duqeymada xalay ku dhacday gudaha Israa'iil gaar ahaan caasimadda Tel Aviv ayaa waxaa lagu sheegay in telefishinkaas uu maal geliyo ra'iisul wasaarahooda Netanyahu sida darteed uu ka hadli waayay wixii xalay ka dhacay Tel Aviv oo la sheegay kulaylka iyo xanuunka in maamulka Netanyahu xalay ay dareemeen xaggey la beegsadeen marka in حزب الله laba war ayaa soo kala baxay midna waxa uu ka yimidnaay حزب الله waxa iyaga ka yiraahdeen warka kalena waxa soo saaray maamulka Netanyahu balan ku bilowna حزب الله waxa iyadu ku sheegtay duqeymadan waxa ay sheegtay حزب الله in xalay ay bartilmaameedsadeen xarumo military iyo saldhigyo ku yaala gudaha Tel Aviv caasimadda Israa'iil waxa ay sheegeen in dhammaan gantaaladii ay ku soo tuureen gudaha Tel Aviv haddii markii hore maqli jirtay in Xisbulla ay garacdo waqooyiga oo deegaano badan waqooyiga Israa'iil laga qaxay guriyo halkaa lagu burburiyay ganacsiyo ay saameeyeen hadda arintii waa la iska tagay hadda waxay maraysa Tel Aviv marka Xisbulla waxay leedahay gantaaladeen dhammaan waxay ku dhaceen goobihii bartilmaameedyadii aanu cayimnay oo aan ugu talagalnay hadafkan u ahaa waxaa la leeyahay garaacista gantaaladan waxa ka horreysay xisb ula inay soo sahantay goobaha ay rabto inay garacdo horena waxaa loogu yaqaanaa isticmaalka droneka oo laba nooc oo drone xisb ula inay isticmaasho kan koowaad inuu yahay midka macluumaad ku soo gudbiyo iyo kan labaad oo ah midka ay wax ku qarxiso ama ay wax ku maarta beegsato si kastaba ha noqotee dhinaca Israa'iil ayaa iyana jawaab ka soo saaray weerarkii xalay lagu garaacay gudaha Israa'iil oo ahaa midkii ugu halisnaa ee soo mara Tel Aviv tani inta uu bilowday weerarka Israa'iil iyada ku qaaday dhulalka reer Falastiin iyo reer Lubnaan iyo sidoo kale qaybo kale oo bariga dhexe ka mid ah oo ay ka mid tahay Yemen, Iraq iyo reer Syria Israa'iil waxa ay leedahay weerarkii xalay waxa ay saameeyeen ama ay ku dhaceen horta waxaa la qirtay koow bas weyn oo basaska Tel Aviv gudaha ka shaqeeyay kamida in uu maartay gantaalada Xisb ula kamida uu ku dhacay waa sida dhanka Israa'iil uu kasoo saarayaan ay qorayaan warbaahinta Al Jazeera iyo kuwa kale sidoo kale waxa ay Israa'iil sheegtay in duqeymada Xisb ula xalay Tel Aviv ay ku garaacday sidoo kale uu ku dhacay guri ku yaala magaalada Tel Aviv dhanka Israa'iil waxa ay sheegtay weeraradaasi inay ku dhaawacmeen 6 qof qaar kalena la sheegay in uu banaanka Tel Aviv jooga ayana u gaaray dhaawac halis ah inkastoo tirada banaanka kuwa jooga aan la sheegin haddana Israa'iil waxa ay sheegtay in 6 qof oo dhaawaca uu sababay weerarkaasi ila ka madaxbanaan labada dhinac oo xaqiijinaya dhibaatada uu geystay iyo weerarka saameynta uu yeeshay ma jirto laakiin waxaa la isla xiray in halista
weerarada Hisbullah ay ka ballaareen kana weeyeen sida hore ay Israel maamulka Netanyahu ugu qiimeeyeen si kastaba ha noqotee Israel ayaa wali waxa ay yana duqeyma ka wada qayb ka mid ah dhulka reer Lubnaan gaar ahaan koonfurta ayadoo diyaaradaha droneska iyo miigaga military Israel ay wali duqeynayaan koonfurta Lubnaan waxa sidoo kale weeraradu iyo dagaalada ay ka socdaan xuduudda Lubnaan halkaas oo muddo 2 bilood ah military Israel ay u gudbilayeen dabaabadkooda ama gawaaridooda gaashaan inay gudaha u galaan koonfurta Lubnaan way walaalaha qiimiga leh qodobkaas hadii aynu meesha uga baxno intaynu u gudbin qodobada kale ee barnaamijka uu ka mid yahay Netanyahu oo diiday xabad joojin Hisbullah uu la galo iyo Hisbullah oo markaan aqbashay sheekay aad laba meeshan ka socod hindisahana waxaa soo diyaaray Mareykanka muxuu Netanyahu uga godoodaya Reuters inay u leedahay Hisbullah ayaa aqbashay waan isla eegi doonaa laakiin aan ka hormarino wasiirka arrimaha dibadda Israa'il ninka loo yaqaan Gideon Saar ayaa waa wasiirka cusub ee arrimaha dibadda oo UN ka ka hadlay ayaa qaramada midoobay iyo dawladda Iraq waxa uu ugu baaqay in ay talaabo qaadaan inta aysan Israa'il talaabo ka qaadin dhulka reer Iraq maxay tahay goodiskan iyo hanjabaadan ee Gideon Saar wasiirka arrimaha dibadda oo qaramada midoobay ama golaha amaanka UNSC and UN Security Council uu jeediyay shalay waxa uu leeyahay waxa qatar weyn ku haya Israa'il oo weerar aan kala go'l ahayn nagu wado kooxaha ka dhisan gudaha Iraq oo ay caawiso Iran ama ay kaalmo siiso ay tababarto oo military ahaan ay garab saagantahay nidaamka Tehran sida darteed waxa uu leeyahay dawladda Iraq waxaan ugu baaqaynaa in kooxahaasi ay talaabo ka qaado hadii kale annaga ayaa talaabo qaadin oo aan soo gudbeyno inaan iska qabano waxay khatar geliyeen buu yiri amaanka gudaha Israa'il waxay dhowr jeer nagu soo weeraran drones iyo gantaalo waa sida asaga u leeyahay qaar ka mid ah gantaaladoodu waa qabanay buu yiri laakiin qaar ka mid ah sawaariikhdooda waxay u soo galeen gudaha dalka waxa ayna dhibaato gaarsiin buu yiri dad shacab ah iyo deegaano albaab aan ahayn inaan iyaga bartooda ku weerarno nooma furna buu yiri hadii dawladda Iraq ay si degdeg ah wax uga qaban wayso marka dawladda Iraq ma awooda kooxahaasi inay la dagaasho oo ay talaabo ka qaado Israa'il naftirkeeda weeraradii ay Iraq ku qaaday duqeyntii waxaa lagu eedeeyay inay isticmaashay garoon ku yaala Iraq marka Iraq baa waxay noqotay meel labada dhinac ay iskaga soo duulaan sidee marka uu isticmaashay Israa'il garoon ku yaala Iraq waxaa la leeyahay waxay u isticmaashay saldhig Mareykanka uu ku leeyahay garoon uu isticmaalo ay diyuuradaha iyo dabaab ee maartay in Iran aan iraahdo Israa'il ee duqeyay Iraq ee Iran ay ka soo kaceen marka iyaga waxay leeyeen waa in degdeg ay wax uga qabataa dawladda Iraq ka hor intaan anaga jawaabka bixinin marka xaaladda meesha maraysa qodobkaas meesheen uga gudbeenaa saaxiibada qiimiga leh waxay noo soo socdo sidaan hor dhaca ku sheegnay qodobba ay ka mid yihiin Hisbullah iyo Israa'il wada hadaladoodii jawaabo aad u kala duwan baa ka soo kala baxay Hisbullah maxay ka wadaa waxna ay aqbashay barnaamijka aad ku maqli doonta marka hore si ku soo dhawaada saaxiibadiina la wadaaga fursad ayaa lagu siinayaa aad ku barato barashada Qur'aanka Kariimka waxana lagu barayaa barashada Qur'aanka Kariimka akhrinta iyo qorista igada luqada carabiga barashada ducooyinka iyo waliba barashada cilmiga aasaasiyadka sharaacada Islaamka waxa dugsiga wax ka dhiga macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ee waalid adiga ilmaha geerba ka mid noqda ardayda ugu horeeya iska diiwaan geliya dugsiga Nurul Islaam Quraan online casharada waxay kugu soo gaadhayaan aaladaha Skype-ka Telegram-ka iyo waliba WhatsApp-ka waxa sidoo kale dugsiga la siinaya ardayda soo dhameysa shahaadooyin caalami ah kuwaas oo lagu soo dirayo goob kasta oo dunida ay ka joogaan waxay faafayna haatan waxaad weydiinaysaan telefoonada shaashada kaaga muuqda balanteenu waa Nurul Islaam Quraan online Finisbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah wuxuuna ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi waxa lagu diyaariyaa 403 iyo 200 oo dhamaantood si heer sare ah loo dhisay waa guri casri ah oo loo dhameeyay goobaha waxbarashada cibaadada jiimkii swimming poolkii iyo waliba adeegyada kale oo dhan goobtu waa faras magaalaha waxaana ku dhow isbitaalada ugu wanaagsan iyo moolasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Saar Centre ay ka midka yihiin waxaan
سفر دير أغالي سيدي آن داتك سوماليات أو especially داتك ري UK آن أوهر غالي لها غريو تيافي عن له خصوصا دو ناكسن إله محن كبري مشروع عن سيد أخصاء ورق آمين أحوان عن فريستي عن سعرقنك وآني كان عن قيب كان غرفتي حد الله حرير شركة دا أربن غلو وغعان تاكو هايسان اسمها غريغة سيدو كلي وحاد كوب وقن كرتا حرون تودا ورجينيا ولالها قيمي غلو ويناد قورتين وآد كفاي ديسان دونتان ساحي بدينا اللو داقي دونتان قيبه يودن بيه برنامج كينا الرنما عيونسو قارني هادي انتان نلجوكتي هاي لابي ناد برنامج ساحي بدا الله شير غريسو اللو داكتو اديغنا تنال كسو بيرتو واي ان اقودم نقضبك اقودن بيه برنامج قضبكا وحينيس كل ايجينا ورباهين ترويتريز ايا وحا اي قرتي قرال اي ورباهين ذا كلاقاتين كو اسرائيلي كو لبنان كسوبح اي كو قدان عربتي عالم كسوبح محو ايا هاي قرال كان وحا اي لايضا هاي رويتريز حسب الله وحا اي اخبالين هندسيه حب جوجين تا او مرايكن كسو قد بيهي مرايكن كا ايا وحا اسكو تحلوجيه وقت بدن او قليي ان حال او اهلا دقال كا حسب الله اسرائيل سي ee dadka wqooyi Israa'il ka qaxayna deegaanada ugu soo noqdaan ee dhibaatooyinka ka socota ee guud ahaan bariga dhaxana balay u yaraato waa sida qorshaha u yahay marka madaxweynaha xilka ka sii dagay Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu soo diray ee Amos Hashan oo ah erge gaar ah oo u magacaabay in arintaas uu ka shaqeeyo ergaga ayaa markii labaad ku soo noqonaya bariga dhaxe si arrimahaas uga shaqeeyo haddaba isbuucaan waxaa loo gudbiyay draftigii ama qoraalkii u horeeyay ee wadada wada hadalada iyo xabad joojinta lagu gaarayo ee Israa'il iyo Hezbollah u dhaxaya ee Hezbollah ayaa waxa ay sheegtay shalay in ay iska soo akhrinayso kadibna ay ka soo jawaabayso haddaba xalay ayay jawaab soo saartay sida Reuters ay leedahay ayna ka heshay mid kamida madaxda dawladda Mareykanka oo arinta u waadixiyay inkastoo wali jawaab sax ah oo dhameystirnaanka Hezbollah laga haynin haddana Reuters waxa ay leedahay Hezbollah ayaa akhbashay xabad joojin ay Israa'il la gasho laakiin waxa ay comment ama ay mulaahadaad ka qabtaa ama ay rabtaa inay wax ka wax lagu daro waxna laga saxo qayb kamida qaabka oo heshiiska u qoran yahay ee lama sheegin marka ee commentiga ay waxa arrebto Hezbollah in ma aragtay wax lagu daro ama wax laga saxo qaabka heshiiska laakiin waxa la leeyahay way aqbashay guud ahaan heshiiska xabad joojinta ah ee Israa'il iyo Hezbollah u dhaxay koonfurta Lubnaan ee duqeymada Israa'il inay joojiso Israa'il ay ka baxdo ee deegaanada ay soo gasho Hezbollahna ay dib ugu noqoto ee qadkii cagaarnaa ee ka hor inta uusan dagaalka bilowin Israa'il iyo Hezbollah ayaa dagaal ba'an waxa uu hore ugu dhaxmaray ee deegaanadan sanadkii 2006 xilligaas oo la sheegay dhamaan ujeedooyinka ay weerarada ku soo qaaday Israa'il iyo deegaanadii ay rabtay inay qabsato inay u horgali weysay waxa uu ahaa dagaalkii ugu adkaa oo Israa'il ay gasho Hezbollah xilliga waxa hoggaaminay hoggaamiyuhu laga dilay ee bilowgii dagaalkan Hassan Nasrallah si kastaba ha noqotee dagaal laba bilood qaatay oo Israa'il ay ku gudbuweysay xuduuda ayaa waxa hadda u muuqdo in Hezbollah ay leedahay annaga ayaan aqbalnay waan ogolnahay laakiin warbaahinta Reuters iyo kuwa kale waxay sidoo kale qorayaan Netanyahu inuu ka biyadiitan yahay heshiiska xabad joojinta ah ee Mareykanka hadda uu soo bandhigay gaar ahaan maamulka xilka ka sii dagay Joe Biden Joe Biden ayaa horey maamulkiisa waxa sida ay sheegeen waxay dhowr jeer hore isku dayeen in xabad joojin ay ku qanciyaan Netanyahu laakiin Netanyahu oo ilaa iyo gaarsiiyay doorashada Mareykanka wax xabad joojina heshiiska inuu ka gelin dagaalada socda ayaa hadda u muuqdo inuu wali maaweelin wado ilaa uu sugo xilliga oo xilka toos ula wareegaya madaxweynaha la doortay Mareykanka Donald Trump si kastaba ha noqotee Iran oo iyada hore u ballan qaaday weerarkii Israa'il ay ku qaaday gudaha dhulkeeda inay ka jawaabeyso ayaana wali jawaab ka bixinin lama garanayo in Iran ay ka taraasushay ballan qaadkii ahayd
إن دول كذا دقيمة دي اللي جارسيه أو أسبوع عام بأيصاب بحده نتياهو نشلي وشاجي قابيه إيران أيك جرعان إن أي كم يتهاي حروم نوكليير إن كستو وشاجي نتياهو إن إيسان كجرعان قاب تلاجس لجوس وميو أما لجود دياري وسيد وأسجل ليه هوب كهالستا أيوه حكومات لكن ويروح عن جرعان قابا مهمة أو حروم نوكليير أه إيران أي إلا أي هذا واحد جواب عن كبر حين دقيمتي مارتي أي يلو شايت إن لباس كري لو قد لي وايا قد أهان ولا لها قيمة قلو دقال كبارك دحاء أي وحا أمغضا ميت سيف دايا ومان مان انتكادن باي سبب أي معلومات إيا قاجة إدباء تبادن قايبتا مركانو بايش أغا قدمنا أنكو سوحيرنا برنامج فضيحات كتاقن إن UNR وا ويرر لغو قاداي قواري ديدا إيو سيدو أكل هيادها قرمد ميدوبي ee halkaas kaalmada rabay inay gaarsiyaan maamulka Netanyahu ayaa shalay waxay u fasaxeen in fasaxad waliba xilli gaaban ah ay ku wargeliyeen hay'adda UN-ka u qaabilsan kaalmada bini'aadamka oo hore Israa'il ay uga mamnuucday deegaanadeeda inay ka hargasho ama dhulka ay haysato inay ka hawlgasho hadaba shalay ayay si degdeg ah u fasaxday iyadoo siisay wargelin aad u yar waqti aan ku filnayn بقول يا سجال جوارد حمولك أو راشين وذي جذع قزة أي كسر شرع ذي أما كسر بحي بنك أيو إن كريم شالو ماشلو يقانو كريم شالو إن أوه ملك حدود إسرائيل إلى الله ذهاي قزة جوارد مركي جذع أصو جرين حدود إسرائيل أصو دافن وحال شيء هذا إن لا أفضوبتي سجا تضبي سجاشن كمدة جوارد حمولك ودرا والذي جواردا ودينا لغو قصبي إن أي راشين كجعنتو ذو كسود الجيان أو مارتي وحنا وح صمينا يباليري إن يهود حق جركة ما ملك نتنياهو إن قار كمدة وزير هذا أي حرير توصل لليهين tan ayaa waxa loo arkay inay mark kale muujinayso dambiyada dagaalka iyo had gudubka ka socda dhulka reer Falastiin ayadoo la leeyahay raashinkan ayaa hore waxa loo dhalilsanaa in uusan ku filnayn marka loo eego baahida iyo cunayarida ka jirta gudaha qasa si kastaba ha noqotee arintii shalay dhacday ayaa hay'ado badan ee dawladda badan waxay ku tilmaameen inay tahay fadeexa wajigabax ku ah maamulka Netanyahu oo arintaa waxba ka qabanin walaalaha qiimiga lahow barnaamijkii aad kala socoteen aroornimadan Kow Somali Media qaybta inta aynu ku soo gabagabeynaynaa tan iyo inta aynu kulmeyno barnaamijkan mid ka xigo waa walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh